بسم الله الرحمن الرحيم هبين ونكسن دقستيال هلكن وإذا عد كلميه مقدشة قضبضة ورك هبين عن عويذي هنا نوحا وقوة وين إذا مبادن ويتوبيان أهول الشيقين مانتهي فريسين كسميستين ديغان ككالبير قبل كهيران خساريهي وقبضنا وكدشي ويرردد عريسين يكو قادين حارومها باربان ككين يأيه كان مامول كالدوريد munaasabad lagu xusayo 64 sano guuradii ka soo wareegtay goorta ay xurnimada qaateen gobolada Waqooyi oo xilligan ka socota aqalka dawladda hoose ee Xamar taliska booliska Soomaaliya oo sheegay in talaabo adag laga qaaday asgarigii maalmaha xurriyadda u riday rasaas garoonka Aden Cade oo maanta lagu qabtay nin la sheegay in dil uu ka geystay magaalada Garoowe sanadkii hore madaxweynaha maamulka galmudug oo war ka soo saaray dagaal beele dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay galbeedka gobolka mudug iyo maxkamada dambiyada caalamiga ah oo soo saartay amar lagu soo xirayo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada ruushka KDO hey ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameeso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega marka la habeen wanaagsan dhigistiyaal waa habeenimo talaado ay sii bixayso 4 iyo soo galeysa taariikhduna waxay ku beegantahay 25ka bisha 6aad ee Juun sanadka 2024 warkaan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibrahim faahfaahintiisa waxaa la diyaaray wariyeena Cabdiraxmaan Sheekh wa ma santay Cabdu Qadir Maxamed Xamud marka la habeen wanaagsan dhigistiyaal ku soo dhawaada qodobada warkaan maqasheen oo intaasii ka faafasan ciidamada fara badan oo Itoobiyaana ayaa la sheegay in maanta ay fariisiin ka sameysteen deegaanka Kalabeer ee gobolka Hiiraan. Wararkii u dambeeyay ee xaaladda deegaanka Kalabeer iyo faahfaahinta warkan waxaa warqabadkeena uga ramay wariyeena Ismaan Aadan Arays. Kalabeer ama Jawil ciidamada fara badan oo Itoobiyaana ayaa soo gaaray kuwaas oo la sheegay inay isugu jiraan kuwa ka soo talaabo dhanka Firfir iyo kuwa ka yimaaday dhanka degmada Mataban ay ka tirsan gobolka Hiiraan ciidamada aad ku farabadan ee wata gaadiidka noocyada kala duwan ayaa waxay filisin ka sameeyeen buurta dhanka bariga kaga toosan ee deegaanka Kalabeerka ee iyaga markaas wadada oo muhiim u ah gaadiidka isaga kala goosho gobolada Waqooyi ee dalka Soomaaliya iyo wadada aad dhanka Itoobiya waa wada istiraajida marka ay isaga kala gudbaan gaadiidka gobolada Waqooyi dalka Soomaaliya kuwa koonfurta iyo kuwa waqooyiga ee deegaanka ee dalkaas Itoobiya dadka deegaanka ee xoolo dhaqatada ayaa la ii sheegay inay walaac badan ay ka muujeen maadaama ciidamadu ay ku aad u fara badan dhul aad u baaxadan ku firsan ay arkeen gelinkii dambe ee galabta goob jooga ayaa ka gaabsaday ciise wuxuu la ii sheegay in markaasi gaadiidku ay wali soo qulqulayaan ilaa gabadhii ay gaadiidka soo gaarayeen deegaankaasi tiradooda rasmiga ah ma la sheegay ciidamada Itoobiyaanka ee fariisinka meesha ka sameystay ujeedadoodana ma la weydiiyay sababaha ka dambeeya halkaas ay u yimaadeen Axmed qofka goobjooga arrimaha ka warramayay ma uusan sheegin tirada dabta ciidamada balse wuxuu sheegay inay yihiin ciidamo aad u fara badan marka ay deegaanka ku wamay markii ay buurta ay dhulka ay fariisin ay ka sameysteen inay jireen ciidamo kale oo fara badan oo iyagana dhankaasi Firfir xageeda ka yimaaday ee Kalabeer soo gaaray ciidamadana waxay labada dhinac ay degeen ee wadada laamiga ee aadda dhanka Waqooyiga gobolada Waqooyi aadda ay kala degeen deegaanada halkaasi dadka xoolo dhaqatadan ayaa walaac badan caawa ka muujinay maadaama ciidamadu aad u fara badan yihiin deegaanada miyiga oo dhan caawa ay halkaasi ay ku yeelayaan ciidamada fara badan ee Itoobiyaan deegaan Kalabeer ama Jawil halka loo yaqaan maamulka gobolka Hiiraan arintaasi haddii ay soo gaarto maxay ka yiraahdeen iyo waliba kun degmada Baldweyne intaba horey halka waxa uu sii joogay ama deegaanadaasi ku sugnaa deegaanka Kalabeer aan hadda ku sheegayo ciidamada Itoobiyaana
balse kuwan waxay ahaayeen kuwa horle oo cusub ee soo gaaray deegaankaasi Axmedow. Marka ciidamada Itoobiyaanka ay meesha fadhiin jiray, marka hore fariisada ka lahaa ayay ku biireen miya? Kuwii hore ee deegaanka ugu sugnaa goobtu ay degrayeen, balse kuwan waxay gaareen deegaanada dhanka bariga buurta ku taala ay caawa ay ku hoyanayaan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Iiraan dhowr jeer ay isku dayeen qadka isgaartiinta aan ku xiriiray, balse wax ugu weydiiyo kuma aan guuleysan inaan ku helo qadka telefoonka si balaay amurta waxay kala socdaan aan wax kaga weydiiyo. Codkaasi waxa uu ahaa wariyahan Cismaan Aadan Carays oo ku sugan magaalada Baldweyne, kaasi uu inooga warbixinayay ciidamo fara badan oo Itoobiyaana oo la sheegay inay maanta fariisin ka sameysteen deegaanka Kalabeyr ee gobolka Iiraan. Markana haddii aan eegno, khasaare badan ayaa ka dhashay weeraro ay dad caraysan maanta ku qaadeen xarumaha baarlamaanka Kenya iyo kan maamulka Eldoret. Warkan waxaa Nairobi nooga soo diray wariyahan Maslax Abuukar Xaaji. Warar kala duwan ayaa iska soo taraya. Casir liiqii maanta oo dad aad u caraysan oo tan iyo saakay ku banaanbaxayay qaybo ka mid ah magaalada Nairobi ay mar qura u daateen xarunta baarlamaanka dalka Kenya oo ammaankeeda aad loo ilaaliyo. Xilligaasi xarunta waxaa ku sugnaa inta badan xildhibaanada waddankani Kenya oo maanta soo gunaanuday ka doodista mooshinka lagu meelmarinayay miisaaniyadda cusub, dhammaantoodna ay isku raaceen ereyga ha oo ah waa la dhaqangelinayaa miisaaniyaddan. Dadkan aadka u caraysnaa ayaa waxa ay burburiyeen dhammaan xafiisyadii ay ku shaqaysanayeen xildhibaanada iyo hoggaankooda, waxaana sidoo kale dab ay qabasiyeen qayb ka mid ah xarunta baarlamaanka. Ciidamada Kenya ee halkaasi ku sugnaa oo laga awood roonaaday ayaa markii dambe bilaabay in wax kasta oo awooda oo ay awoodaan dadkana dib ugu celin karaan ay adeegsadaan. Dad dhaawacyadoodu aad u badan yihiin ayaa halkaasi laga qaaday, kuwa oo cisbitaalada loola cararay. Sidoo kale waxaa mar qura xaaladdu ay isku beddeshay mid aad u adag kadib markii ciidamada ay adeegsadeen diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca oo ay dadka sunta ugu shubayeen xagga cirka, taasi oo ah mida dadka ka siisa si ay ugu guuleystaan ciidamada ammaanka in dadkan dib ay u riixaan. Laakiin dadka ayaa xitaa isku dayay inay bilaqaystaan xarunta baarlamaanka Kenya. Xaruntan oo ku taala gudaha bartamaha caasimadda Nairobi ayaa dad badan dood ay ka keeneen sababtii laamaha ammaanka ay uga fakiri waayeen in ammaankooda la xaqiijiyo xildhibaanadii mooshinkooda aadka looga soo horjeeday ee halkaasi ku shirayay. Xildhibaanada iyo wariyaashii ku sugnaa goobta ayaa mar qura la baxsaday naftooda oo galay qaybta ugu hooseysa ee baarkinada ah ee baabuurta la dhigto. Dibadbaxayaashii caraysnaa waxa ay garaaceen mid ka mid ah saxafiyiintii oo ay ku qaldeen inuu xildhibaan ahaa, hase ahaatee markii dambe ayuu isku sheegay oo sidaa ayay ku sii daayeen. Sidoo kalena halkaasi waxaa lagu arkayay in ciidamada ammaanka si awood leh ay u garaacayeen cid kasta oo ay gacanta ku dhigaan. Laikibia waxa uu ka mid yahay ismaamulada waddankan, waxaa la weeraray xarunta baarlamaanka ismaamulkaasi iyadoo la burburiyey gabi ahaanba, inkastoo xilligaasi la wariyey in wax shaqo aysan ka socon. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa qaybo ka mid ah waddankani Kenya in xaalada adag maanta ay ka jireen, oo la warinayo in gawaari iyo guryaba lagu gubay ismaamulka Eldoret oo maanta ay ka jirtay xiisad xoogan, isla markaana maqribkii maanta ay soo gaartay xaaladan oo dadka gubaya guryaha iyo baabuurtaba aad ay u xoogeysteen. Baarlamaanka ayaa maanta maadaama halis uu galay, waxaa guud ahaanba xaaladda dalka Kenya ay isku rogtay mid aad u cakiran, iyadoona dowladda ay ugu baaqayso shacabka inay isdejiyaan. Dowladda Kenya wasiirkeeda arrimaha gudaha amniga qarankana qaabilsan Kithure Kindiki ayaa shalay u ogolaaday dibadbaxayaasha inay dibadbax nabadeed sameeyaan, laakiin saakay wax walba waa isrogeen, dadkana xilli hore ayay guryahooda ka soo baxeen. Maanta wixii ka dambeeya miisaaniyadda way dhaqangelaysaa, iyadoo dadka ay aad u caraysan yihiin oo ay sheegayaan in aysan xamili karin canshuurta xaddaafka ah ee dowladda ay ku soo rogtay. Dowladda Kenya weli wax war ah kama aysan soo saarin haddii dhimasho ay jirto iyo dhaawacyada tirada ay la'eg yihiin. Baabuurta nooca gurmadka degdega ah ayaa maanta aad uga shaqaynaysa qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka rabshadaha ay ka socdeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi. Munaasabad lagu xusayo 64 sano guuradii ka soo wareegatay goortii xornimada qaateen gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa waxa ay xilligan ka soconaysaa
aqalka dawladda hoose ee xamar munaasabadan iyo sidee u soconayso waxa warqabadkeen uga ramay wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal oo ku sugan xarunta dawladda hoose ee xamar santa ay qalka dawladda hoose xamar ayaa ku sugan dhahay halkaas oo la filayay inay go'do ka bilaabato xaflada in sanad gurada 64 ay ka soo wareegtay in markii 26kii June ay xornimada qaateen gobolada Waqooyi ee Soomaaliya halkaas waxa la filayaa inay soo gaaraan madaxda dawladda federaalka ugu sareysa sida madaxweynaha ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha golaha shacabka iyo dadyo kale oo fara badan oo iskaga kala imaanaya 17ka degmada gobolkan Ibraadir Ayaa marka waan gartay in dadka ka waran ee ka qayb galaya ee sida ugu jeer gudbin marka la fiiriyo dadka dhamaan waxay wataan calanka halkaas oo ku muujinaya asaanta sidoo kale goobta waxa ku sugan in fanaaniinta obalada qaranka waabari qaybahooda kala duwan iyo fanaaniinta kala duwan ee Soomaaliya kuwaas oo halkaas ku soo bandhigi doona heesta waa hadlayaan xornimada 26ka June ee gobolada Waqooyi Soomaaliya ay qaateen markaas oo ay ka qaateen gumeysigii Ingiriiska waxaan la filayaa in halkan qodobada kala duwan ay ka jeediyaan madaxda kala duwan ay ka soo qayb galeysa munaasabadan aan ka waran in amniga goobta wax ka dhacayo sida loo sameeyo suuina ayaa loo sugay marka la fiiriyo amniga wadooyinka dhamaan soo gala aqalka dawladda hoose xamar iyo dhamaan wadooyinka ay dhaw ayaa xiran ciidamo fara badan ayaa ku sugan dadka lugeynaya qaarkood ayaa xitaa wadooyinka qaarkood loo diidaya iskabada inay gawaarida iyo mootooyinka halkaas ay ka shaqeeyaan amniga si guud ayaa loo sugay iyadoona ciidamo fara badan ay ku sugan yihiin aqalka dawladda hoose xamar kaas waxa uu hawriyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal markana hadii aan ogno taliska booliska Soomaaliya ayaa ku amray dhamaan ciidamada dawladda inaysan wax rasaas ridi karin inta lagu guda jiro maalmaha dabaaldegga ama todobaadka xurriyadda ee ka bilaabanaya 26ka June ilaa 2da bisha Luulyo ee soo socota afayeenka booliska Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay waxaana ciidamada kala duwan ee qalabka sida ku amray in ay joojiyaan ridista rasaasta xilliga lagu jiro dabaaldegga ciidanka qalabka sida guud ahaan laamaha amniga ee ka shaqeynaya magaalooyinka dalka in aan la ridi karin wax rasaas ah xilliga calansaarka dabaaldegga ee bulshada Soomaaliyeed saacadaha dhexe oo ay ku aadantahay saacadaha calansaarka oo inta badan magaalooyinka looga bartay inay rasaas kor u ridaan muwaadin kasta oo ka tirsan laamaha amniga ama bulshada Soomaaliyeedba in lagu wargeliyo in aan la ogoleyn in rasaas la rido kor loo rido rasaasta kor loo rido sababka sabab ku dhacday waxay u soo laabataa dhulka waxayna waxyeeleysaa bulshada Soomaaliyeed sida dirteed taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu ku wargelinayaa in guud ahaan la joojiyay in aan wax dabaaldeg ah oo rasaas la ridin dabaaldegna loogu talagalay bular u qaas ah oo ay dawladda iyo guud ahaan gudiga qabanqaabada maalmaha xurriyadu ay keeneen waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo laamaha amnigaba ka digtoonaada in rasaas la rido saacadaha calansaarka si aan bulshada loo waxyeeleynin cidii ku xad gudubtana dhammaan laamaha amniga waxaa la farayaa inay talaabo sharci waafaqsan ka qaadaan saldhig u dhowna ku wargeliyaan waxaan leenahay dabaaldegga maalmaha xurriyadu qof kasto muwaadin Soomaaliyeed waajib ku tahay hadalka afayeenka booliska ayaa ku soo aadaya xilli dad badan ay mararka qaarkood waxyeelo ka soo gaarto rasaasta dabaaldegga ay ridaan ciidamada dawladda xilligan lagu jiro todobaadka xurriyadda ee ka bilaabanaya 26ka June ilaa 2da bisha Luulyo Garoonka caalamiga ah ee Cadde ayaa maanta lagu qabtay in la sheegay inuu dil ka soo geystay magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal sanadkii hore. Wariyaha Cabdulqaadir Maxamed Xamud ayaa warkeena faahfaahinaya. Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa maanta gacanta ku dhigay eedeysan Maxamed Cumar Ciise oo sanadkii 2023 gobolka Nugaal ku dilay marxuum Maxamed Axmed Farax. Isagoo kadib u baxsaday gudaha dalka Kenya oo la sheegay in kadib markii uu dhacay dilka safar lugta ah uu ku galay xuduudka dalkaasi la wadaago Soomaaliya booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ninkan isagoo isticmaalaya magaca Cabdulqaadir Cumar Cali oo ah mid been abuur ah uu kaga gudbay xadka Soomaaliya
kadibna xogtiisa ay la wadaageen booliska caalamiga ah ee Interpol. Ninkan oo baxsad ahaa in muddo kana cararay gudaha dalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn maanta lagu soo bandhigay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ay ka qabteen ciidanka booliska Soomaaliyeed. Soo qabashada eedaysanahan oo lagu magacaabo Maxamed Umar Ciise ayaa waxaa la sheegay inay iska kaashadeen booliska Soomaaliyeed iyo kan caalamiga ah ee Interpol. War ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in booliska caalamiga ah ee Interpol uu ku soo wargeliyay hoggaanka xiriirka dibadda ee booliska Soomaaliyeed in uu eedaysanaha ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho isla maanta. Waxaana ciidanka booliska Soomaaliyeed sidaasi ugu suurta gashay in ninkan isla maantaba ay ku qabtaan gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed warka ka soo baxay ayaa sidoo kale lagu sheegay in ninkan ay ku wareejin doonaan maxkamadda gobolka Nugaal si loo marsiiyo cadaaladda. Koor inta aan la soo qaban eedaysanaha ayaa 12kii bishan 6aad ee Juun maalmo uun ka hor waxa uu tagay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya si uu u jarto dokumenti uu ugu soo laabanayo Soomaaliya, wuxuuna ku jirtay magaca been abuurka ah ee Abdulqaadir Cumar Cali. Ujeedkiisa ayaana la sheegay in ay ahayd si aanan loo dareemin ama aan loo fahmin. Arintan ayaa daba socotay kadib markii waran soo qabashada maxkamadda gobolka Nugaal ay u jirtay ninkan gacanta ay ku dhigeen ciidanka booliska Soomaaliyeed isla markaasina lagu raad joogay tan iyo sanadkii la soo dhaafay 2023 oo uu ninkan ku dilay gobolka Nugaal marxuum Maxamed Axmed Farax isagoo isticmaalaya qori AK-47 ah. Madaxweynaha Galmudug ayaa warka soo saaray dagaal beele dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay galbeedka gobolka Mudug. Wariyaha Farxaan Axmed Cabdi ayaa warka ino soo diray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qorqor ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ka daafuray shir nabadeed oo lagu nabadeeyo hobeelo walaal ah oo dhawaan ku diriray inta u dhaxaysa magaalooyinka Xaraale iyo Cabud Waaqi Waqooyiga gobolka Galgaduud. Dagaaladaasi oo ay ku dhinteen dad fara badan kuwa kalena ay ku dhaawacmeen ayaa madaxweynaha waxa uu gogol nabadeed fidiyay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaana ka soo qayb galay waxgaradka labada dhinac ee ku dagaalamay aagaasi. Maanta ayaa si toos ah looga furay magaalada caasimadda ah Galmudug ee Dhuusamareeb waxgaradka odayaasha dhaqanka labada dhinac ayaa soo dhaweeyay kogashaani waxaana uu madaxweynaha Galmudug ku booriyay waxgaradka odayaasha dhaqanka ee halkaan oo shirku uga socdo inay isu tanaasulaan nabadana laga wada shaqeeyo inay isku tanaasulaan walaalowaana. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qorqor ayaa waxgaradka odayaasha dhaqanka labada dhinac ka codsaday inay isku tanaasulaan. Maanta waxaan joognaa kulan kamid ah kulamada la qabto kuwa ugu qeyr badan, waxaa la yiraahdaa saddex shir ama saddex kulan. Kulankii aan ahayn lama amaanin shacabka islaamka, saddexdii shir mid ka mid ahaanan maanta u fadhino. Dad walaala ah oo nasiib darro iyo dhibaato dhexdooda ka dhacday lagu hagaajiyo, lagu nabadeeyo, dhibaatadii iyo xumaantii dhacdayna looga daboolo, arrin aad iyo aada u qeyr badan weeye oo Ilaahay agtiisana qiyam badan ku leh. Noloshayada iyo mustaqbalkayagana ay kuba xiran tahay ay tahay wax oo boqolkiiba boqol ku xiran maayel hadii nabad la waayo ama dadkana walaalaha dadka walaalaha ay dhibaato kale gaarto de wax noo dhowrsan iyo wax noo ilaashan ma ay jiraan. Dhinaca kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qorqor ayaa baaq nabadeed u diray meelo walaalaha oo maalmihii ugu dambeeyay ku dagaalamayay gobolka Mudug, kaasi oo ay ku dagaalamayeen meelo walaalaha oo kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland. Waxaana uu madaxweynuhu ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka, waxaana uu sheegay in Galmudug iyo Puntland ay ka wada hadleen dagaaladaasi. Galmudugaha iyo walaalaha kale oo labada isteed oo hadda Galmudug iyo Puntland dad ka soo jeeda waxaa dagaal ku dhex maraysa ogtihiin gobolka Mudug qayb ka mid ah muddooyinkana waa soo jirtay, way soo jiitamaysa. Nabadna waa ugu baaqaynaa sidan oo kale inay dhibkaas joojiyaan oon cidina tallaabo qaadin qaldan. Waana ka wada hadalnay madaxda Puntland in hawshaas la galo lagu baxna waa dhaqsaan insha Allah uga ballanay oo dadaallo iyo lagu bixiyo juhdi odayaal iyo khiyaar iyo madaxna waa u dirnay, haddii dad badan oo u dirnay kuwana haddaan diraynaa hadii la yiraahdo. Waxaan rajaynayaa halkan khiyaarta fadhida markay hawshaas intan dhamaadkan lagu dhamaato
taas inaad islaaxda ka qayb gashaan iyo nabadeed dowlad goboleedka hagal mudugga ayaa u muuqda Ahmed si laba jibaar maya dagaalada qabaailka iyo sidoo kale dilalka asalka ku haya aanooyinka qabiilka oo hadba markay meel laga dhimiyo oo meel kale ka laba jibaar mayo Farxaan Ahmed Cabdi Kayanan Dhuusamareeb wuxuu waxa dhigisanaysan warka habeen idaacadda kulmiye markana warkii dibadda Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ee ICC ayaa soo saartay go'aan lagu soo xirayo wasiirkii hore ee gaashaaniga Ruushka Sergey Shoigu iyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Ruushka Valeriy Grigorin. Go'aanka ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in labada nin ay geysteen gabadfallo iyo xasuuq ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in baaritaanka ragan ku sameeyay laga soo bilaabo 10kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2022 ilaa March bishii sanadkii hore ee 2023. Maxkamadda ICC ayaa waxa ay sheegtay in ragani ay qayb ka yihiin kumanaan ka mid ah saraakiisha ciidamada Ruushka ee xasuuqa ka geystay gudaha dalka Ukraine. Warkan ka soo baxay maxkamadda ICC ayaa ku soo aadaya xilli sanadkan bilowgiisii ay soo saartay amar kale oo ay sheegtay in lagu soo xirayo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin walow amarkaasi aanu dhaqan gelin gudahaan urkeebeen waanaga inta